bulshadu adeegeedu waxa ugu daran siday wiilka iga horeeyay u sheegay ma qabno erabor wadan kuna duruftiisu waa iska adag tahay dadka mara oo la isku diro iyo mar cadow haastaba waaye korna wax nooga ma soo degaan dalkan wax nooma soo maraan mootooyina wax noo keena waana degmadaas qadeem iyoho nin walba og madaxweynihii koowaad oo noo yimidaa tahay waxaan kaa codsanaynaa marka waxaad nagala qaban karto ina la qabato fariina waxaan kuugu farinaa madaxweynaha wadanka xukuma oo wadanka madaxweyne ka ah waa degmada uu ku dhashay waa degmada uu ku soo barbaaray waxaan codsanaynaa marka waxaad qabata maana inteeda kaleeto inuu isugu noo qabto inay intaas naga warbixdo waa doonaynaa waxaan doonaynaa erabor waan doonaynaa inaan noo dhisto intii tabarta ah waxaan ka adeega bulshada sida iskoolka buundada waxbarashada beled haddaad aragto amba tuulo ha noqdo amba degmo ha noqdo waxbarashada nabadgelyada caafimaadka biyaha waxa lagama maarmaana waa intaas iyo saldhigyadii loogu shaqayn lahay dadka bulshada ah oo qofkii gal daran iyo qofkii garlaba loogu kala xaqaadi lahay waxyaabaha asaasiga ah oo degmada waa intaas waxaan la qabaa walaalahay waxaan ku dira marka wax badan ku diri maaye oon madaxweynaha anugu codsanayna mudana madaxweyne waxa uu yiri xasafili dheer hadda ka hor sida lay sheegay anugu goobjoog ma ahayna iyadoo maxaasiyo muqkuri baabuurta aaday baa laysoo martay ma hadday meel u muuqataan sinaya maxaasu soo marnaa war waxaa dhacday qof inta ku dhaawacday intiiyo lagu qaado guullana tardahaad soo marteen la marsiiyo guullana la marsiiyo dee cali guduudiya la marsiiya wargaandhi xamaradaas laga geliyo haddii qofkii markaas emergency oo degdeg in wax loogu qabto la rabo waa dhibaato sideeda u socota eraboorka la sheegay oo raggiga horey sheegay inaad wax badanaad ka qabato waa kaa codsanaynaa midda kale dadkan walaalahana uun diriskaana dhibaato la dhex taalla 24 saac waad la socotiin waxaan idinka codsanaynaa maslaxa inaad raadisaan ilaahayna idin waafajiyo meesha lagu dhimanhaayo oo dhibku ka jiro oo muxuu ahaayo waxa laysku haastaane wax yar oo basiida dhaladan haddaad gacanta ku qabato ma wax weyne kula taho culays wax weynoo culaysa maaha waana lagu dhammaaday shabaabaana ummaddaas ku diray oo ka dhex sameeyey kili iyo muxuu ahay inay dad xirxiraan ay ummadda dhiibaan ayaa nimankaas qawaarijta ah oo balaayada qabaaho ayay muxuu ahayay ku sameeyeen iyadoo dadku finno qabay finno waxa bilaabay haddii aan ka run sheegoon ilaahay ka cabsado cimrina waa finno waxay ka bilaabatay kiliga iyo intii kaad kadiba waxaa laysku hayay dhibaato waa ballanqaadeen inaad arrintaas walaalayd xaggana waa ku ballanqaadeen haddana waa tiri intaas kaliyaan rabaa inaan adkeeyo lana aqbalo maadaama annagu cimrigaygu ou hadii uu yahay waqtigii birumageydaahayd dadka dhimanaha waa idiba waxa laysku sheegana wax yar waaye ilaahayna waxaan ka baryaynay ina aada loo timaadoon salaxdaada aragno intaasaan maxuu ahay ku soo layna intii kaleeto oo masharaxana awalaa hore looga hadlay waxaan nahay annaga dad qadiimiya oo wax badan aan sugaynay inay dowlad inoo imaato wax badan aan dowlad aan joognay marka maanta haddaad dowladdeenna aan haysano aadaan u faraxsannahay gaar ahaan annaga haweenka soomaaliyeed waxaan nahay degmada jallaqsi joogo madaxdu waahay baahiyo badan ay qabaan waxay qabaan muxuu ahaatay ii sheeg dhibaatada dhacaysa iyo dagaalada ka socdo shabeelle iyo hiiraan wixii dhacaayo ayaday ku dul dhacaysaa waa lafdhabarka hooyada ayada wiilkeeda dhimanaya iyadoo odageeda dhimanaya ayada muxuu ahaatay maanta qofka ugu horeysa oo ooyneysa oo gurigeeda muxuu ahaatay ii sheeg oo mugdi noqonaya oo hooyada marka waxaan rabnaa inaan muhiimadana la siiyo oo muxuu ahaatay ii sheeg annaga aan gacan xoogan oo lagu qabto degmada jallaqsi waa degmo qadiimi ah 1970-kii degmanimada qaadatay waa degmada saddexaad ee gobolka hiiraan runtii odayaasha siday hore u sheegeenna hal maalin calancalinkii shabeelle lagama taagay saasay tahay buurburtaa noogu dhow waxay leedahay garoon barooni annaga maxaa ku waayn waa su-aal beled weynaal maxaa ku waayn bal cadaale
لما عندك موي كلامي ذي الشباب يلو حيني قالون بروني تقول هذا جلسي قالون ملا برشك استوى ميل دكان شن يكتبات نقول كيف وعد لن يرو وحنا رش أوباهن وشغل أوباهن وهرمك أوباهن وعد لن يرو كنتي مليهن حفيز لن يرو هو لن يرو مليهن وحصلون وباهدين بهيا كلينا قالون ربو قولي وحبرش الله فديان كوي أحمد كوي فديان أحمد أنا نقول حسوا سنة دكمة دان كون سجال بقول تدبات تنكي أيال دكمة دان إلا حد هذي دكمة هذي مرحوين إذا صار فدي سو سؤال ويدي ما لك أخيرا جوكت مشي كلي رشيد أسمع تركيا دي وصو حسوس ثورة الله ماركين مدد هذي هذي دكمة مشي أنت سو حدير وما تنتي هنا مشاريع دان أول نور دو والله ديلاي خالك أنا قدو والله نجح نجا وأنا اللي حرج جرا إن شاء الله ديلاي خالك أنا قدو سومالي دعيت لا فقير لقى مصعد جعله فلنا لقى مفان جعله أوف كستي مسؤولية قبضته وهي جعش إن لقى سكتت إيت لا بري مركا إن شاء الله مركا مسؤولية هاي وحاسي وحاسي إيقاب سومالي تلا وجعش هاي وأنا نجا قانت هاي وأنا هو بهدير ربي نقسمه وقت جينا أنت كلمن وحبذنا برهن ولا حسوس حتى هذا أنا تيرم كذب إيمان وحبذنا ولا حسوس أنك تيجي دون عدينا يثار لك سؤال شهادة كلامتوت وضدا لامبيجا إن شاء الله عدينا يرادو هذا بلعده كسيني هاي دمك عدد وها عرقل دينا ما هي هذا هذا بلحب إنه سوق قدبو نبعته دوق بدل تلك كجرت أنا وأنا ما كاسنا بديت كان أقولين geed in lagu yimo ogolo dhulka hoodo naqday wada in la dayactiramo ogolo nolol dhanba umadan wa u diidana dhihi karna wadada soo dheer ay joortimaado ay inay gudubtay waxay tigilad ila feerfeer qorshaana waa ku jiray mid kale laga bilaabay jirtay meesha la kala beer idana ila laba heeran tagaysay midana soo calaheeday dhibaatooyinka ugu badan ee nahaysa waxay tahay oo mashruucyada ka fuli weysay horumar laga sameeyay waay cadawge aan isla qaadano go'aankeeda inaan cadawga galbeedka ugu gudubno si wadadaas ay u dhisanto aan cadawga isaga fujinno deegaanada oo haysto si horumarka loo geeyo degmada Beledweyne oo kale ee mashruucyada taalo lacag 10 milyan ana kor lahay oo degmada Beledweyne kale ay leedahay waxa ku jira guriga duqo magaalada waxa ku jira gudoomiyaha gobolka hiiraan gurigiisa ay ku jiro waxa ku jira laamiga ay ku jira laamiyada waxa ku jira interlog magaaladaas degmadaas loo la dhigi lahay mashruuc fara badan ee degmadaas naga hortaagan yahay aan guudahan go'aankeeda qaadanno in mashruuc kasta yimaado oo fulada dadka deegaanka ha qaataano taladeeda hadii aan ka faa'iideysan weyno mashruuc kasta wuxuu leedahay waxa imaanaysa in la yiraahdo shabeel laba ka faa'iideysan weyse ha laga wareejiyo state level loo wareejiyo imaanaysa afar sano taageer oo maleena mashruuca dawladda hoose ee degmada Beledweyne dadkii oo degmada u dhashaan hortaagan ma aha nin kor u yimiday xaqiiqada aan ka hadalno hadii la soo ruur sheegay la yiraa war mashruucyada hadu sheekada leexda umadana dadnu wax ku soo kordhinayna wax u yimid oo leexda qof diidi karta ma jirto waxa hortaaga waa dadkii ka dhashay degmada u dhashay kali in la soo ruur sheego bishay ay halaas bisay u baantahay waydu ku amaana umada ku nool degmada Jalalad go'aankaad qaadateen dowladnimada ciyaaya loo ceedamiyaa anigu waxaan ballan qaadeen inaan garab idin siino idin ku soo noqnoqono amnigana idin kala shaqeeyo horumarkana la idin kala shaqeeyo laakiin degmo kaste Hirshabeelle taladaad ka geysan kartiin aad ka geysatiinan idinka codsanaya hal dhibaan nahayo colaadan gacanta waxaa kula jira sidaad arkayba sheegay nimankiina badiidka ayaa fidnaynayo la idinkama raysan in la yiraahay rabaan dabay shiga u hayaan dadku waa kaas waa isdila in la yiraahay rabaan colaaduna ma ahan mid colaad shala kacday iyo maantaani dadka deegaanka colaadana waa colaado boqolaal sano socotay waa la isdilay waa la isdilay waxay isku dilayeen ma yaqaaniin dad badan oo qaali ah lagu waayay umadina hal meel ay ku wada nooshahay arintaas insha Allah waqtigeedii dhinay waa la isku dayna isku dayo badan haday wasiirka arrimaha gudaha tahay wasiirka maaliyadda gudoomiyasha gobolada mar waliba waxaan u soo direynay mas'uuliyiin aan u soo direynay iyo taliyaasha ciidamada ama booliska ah ama military waa la dhex taagnay qofti wadkeed gala way bixisa laakiin dadaal yar ma dhinay haddana waan nimiday insha Allah hadii la raali kana ugu sheedina waa la dhigaa idinkana waxaa la idinka rabaa garab inaad nagu siisiin in gogashaasu ay hirgasho dhalinyaradu waa runta dalkan nambar xoog leh ka yihiin in laga faa'iideystaan aan rabaa kuwa waxaan rabnaa dhalinyarada dalka inaan ku xoreyno haddaan la xoreyn intay ka shaqaynayaan intaysa ku noolahayaan
إيجينا والدلا خرومرنا بجرايو ذلك لغو حرينا قرقنا وذقادنينا والله حرينا هذه ذلك الحرينا ننكي ربو عيدا دراويش يهيرش بيلانا والسينا ننكي ملتير ربو يهير فدرال آدو أمان بسكودة بنا والله درع إن شاء الله ديلا خالكا نغضو ننكي أصو حرة إسكا شقيساي أغن تيسو كو شقيساينا ننكي أوحاقان نحفظ على برا وكو شقيستو كي وحيقان أغن تيسو وحكو هلا لكن كو هرتبال ذلك آن حرينو فرصة كستي مادنا ساس مركان لنا هاي دتك وحبرتي إن كسي فائدة استن هذا نيجا كفائدة هقبل الجري أنا مشاريع ده بس واحد يسي سعة دالتها لو غيب دون هديلة هاللي كنا قدو نيك وحبرتنا ساس هو فائدة استو نيك أنا وحبرنا حتى كوحبرت وعنا قرو ينقاد نور تعده ودلك عن إسكدول قادنو مشروعنا كم فلايو نلولنا كم جريسو مال عده واسو دول تاني هرمك ودي ده كو بنور تان إسكدول قادنا عده وجه إن شاء الله دير ذلك أنا ضروري سيرش بنا نوديها خورنا والله قرية قاب كانوا قرنا روحه وهي دجموي كان كوكي بالناي أما كوفديسن أما كوفديسن ناي دجما كاستنا برا لك سو قرية هير هبل أيو قصير قريب سنة إيه سري قدام لكن دجما كاستنا برا لك سو قرية ناي إسلاك هذا نوحي لقرية سيدا صار له وصل أي دون هدير ذلك أنا خذو